بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسان داو دي ميل والبوة جوك تيدكو سو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديار رما سردونك قد بدا قيبتان ان كوغلا وداق دونا وحا كاميدا معلومات كا كسابسان ازبهيسيغا ولي حياد دولة ده روش كا إيراني أزربجان او امي دو بي دولة ده توركيغا وجيدد ازبهيسيغا سي سيديس دولة ده توركيغا كوهلي كرتا حقاها كما دبايست ازبهيسيغا سي كردن كا دولة ده توركيغا waxaan kala aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan fashilka xukuumadda ra'iisul wasaaraha dawladda Britain xubnaha is-caasilaada ku dhawaaqay sababta ka dambeysa iyo suuragalnimada in heshiiska dawladaha Ethiopia iyo Sudan ku soo dhawo markii la maray cadasho ka dib aragtidaada qodobka ku soo jiita lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waa 6 bisha 7 sanadka 2022 oo diyaar garow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhameystiran shiray isugu yimaadeen dawladaha Ruushka, Iran iyo Azerbaijan iyo qaar ka mid ah dawladaha Islaamka ee Aasiyada dhexe ayaa waxa lagu gaaray heshiiska dhana dawladda Turkiga gaar ahaan ciidamada dawladda Turkiga iyadoo la doonayo in laga hor istaago inay soo dagaan biyaha badda Caspianka biyaha baddaani waxa la sheegaa inay xuduudo ay la wadaagaan ku dhawaad shan dawladood oo kala ah Kazakhstan, Turkmenistan, Iran, Azerbaijan iyo sidoo kale dawladda Ruushka waxaana soconaya dadaalada dawladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyay ugu jirtay sidii ugu yaraan ciidankeeda halkaas ay u degi lahaayeen heshiiska waxa uu ku saabsan yahay in dawladda Azerbaijan laga xarimo in dhulkeeda lagu faafiyo ciidamo ka socda dawladda Turkiga ama ay ogolaatay in Turkiga uu ka soo gudbo biyaha badda Caspianka isagoo u sii gudbaya dalalka Islaamka ee Aasiyada dhexe sidoo kale heshiiskan ayaa Moscow waxa uu awood u siinayaa inay ciidamadooda saldhigay ka sameysan karaan gudaha dalka Azerbaijan iyo sidoo kale dalka Iran waana qorshe kale oo dhanka gobolka oo soconaya marka laga istaraatiijiyadaha dawladan ay damacsan yihiin sawirkan waa madaxda dawladaha ku hareereysan biyaha Caspianka iyo madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin oo la aaminsan yahay inuu yahay maskaxda ka dambeysa shirkan iyo heshiiska lagu gaaray arintan oo ka dhanka dawladda Turkiga madaxda dawladaha kulankan ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev madaxweynaha dawladda Iran Ibrahim Raisi madaxweynaha Turkmenistan iyo sidoo kale madaxweynaha Kazakhstan Tokayev dawladaha shanta ay soo sheegnay waxaa lagu waramayaa inay yihiin kuwa ku hareereysan biyaha badda marka laga reebo Ruushka waxaana ay kala yihiin Kazakhstan Turkmenistan Iran iyo sidoo kale Azerbaijan haddaba dawladahan waxay heshiis ay ku gaareen inay iskaashi ka yeeshaan dhanka amniga si gaar ahna heshiiska waxa uu tilmaamayaa in biyaha baddaasi gabi ahaanba dawlad aysan sali ka sameysan kareen ilaa dawladaha ku hareereysan ee afarta mooyaane sidoo kale waxa reeban in dawlad ka mid ah afartani dawladood ay kaalmo military ay weydiisato dawladda Janiba laakiin hore ayay u dhacday arintan waana dawladda Azerbaijan oo taageero ka heshay dawladda Turkiga kuna sii darso dalkaasi Azerbaijan luqadda Turkiga ayaa looga hadlaa waana dawladaha doonaya inay sameystaan isbaheysiga ka dhanka wadamada reer galbeedka si kale hadii aan u dhigno dawladda Azerbaijan xaq uma yeelan doonto inay u soo gurmadaan ciidamo ka socda dawladda Turkiga iyagoo soo maraya biyaha dhanka Caspianka si ay u ilaaliyaan ciidamada Baku oo caasimada ah sidoo kalena micnaha meesha ku jira ayaa waxa uu yahay in hadii dawladahan ay u baahdaan taageero military kaliya u soo gurban karaan ciidamada badda ee dawladda Ruushka maadaama intooda badan aysan lahayn ciidamo dhanka badda oo aad u xoogan waana qorshe kale oo la doonayo in Turkiga gabi ahaanba halkaasi looga ilaaliyo balse dawladahan ku hadla afka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sameysanayay isbahaysi noocaan oo kala ah sidoo kale heshiiska ay gaareen shanta dawladood waxaa si cad u tilmaamaya in ciidamada badda ee dawladda Ruushka kaliya iyaga ay xaq u leeyihiin inay ku sugnadaan ama saldhig ay ka sameystaan biyaha badda Caspianka waxaa kale oo meesha ka baxay ciidamada badda ee dawladda Turkiga oo hore u isticmaalay jiray biyahan si ay taageero military ugu fidiyaan dawladaha Aasiyada dhexe ee xulafada la Ankara sida Azerbaijan oo la ogaa sidii dawladda Turkiga ay u taageertay intii uu socday dagaalkii gobolka Nagorno-Karabakh qodobka afraad ee heshiiska waxa uu dhigayaa damaanad qaadida isku dheelitirka hubaynta dawladaha ku hareereysan biyaha badda Caspianka tusaale ahaan Azerbaijan xaq uma lahan inay maraakiib ama doonyo dagaal ay ka iibsato Turkiga ama Mareykanka sidoo kale dawladaha kale ee dhaca iyagana waa la mid marka laga reebo dawladda Iran oo iyada leh ciidamo dhinaca badda ah iyo maraakiib dagaal qodobka lixaad ee heshiiskan sidoo kale waxa uu leeyahay badda Caspianka looma ogolaan doono inay isticmaalaan ciidamo ka baxsan dawladaha ku hareereysan dhinaca kalena kaba soo qaad Turkiga ayaa damcay inuu ciidamadiisa u diro dalka Georgia oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo sidoo kalena waxuu damcay inuu dabaabadihiisa iyo ciidamadiisa dhanka badda uu u diro dhanka Azerbaijan iyagoo sii maraya badda Caspianka si uu taageero military ugu fidiyo dawladaha ku hadla luqadda Turkiga tusaale ahaan
waxa shaqaaqooyin ay ka dhacayaan dalalka Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan ama Tajikistan iyo dhammaan dalalka kale ee Islaamka ee dhaca Aasiyada dhexe. Markaas Turkiga awood uma yeelan doono inuu ciidamo u diro dalalkaasi maxaa yeelay heshiiska waxa uu hor istaagayaa in ciidamada Turkiga isticmaalaan ama ay ka soo gudbaan biyaha badan oo ah waddada kaliya isku xireysa Turkiga iyo dalalkan. Kusii darso oo laba arrin darteed arrintan dhaqangelinteeda aad ayay u adkaan doontaa waa dowladahan oo badankood ku hadla luqadda Turkiga iyo xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo dowladahani. Ruushka waa maskaxda ka dambeysa heshiiskan ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay go'doominta Turkiga iyo yareynta saameynta sii faafaysa ee dowladda Turkiga ee dowladaha Aasiyada dhexe ay ku leedahay. Sidoo kale qodobka tobnaad ee heshiiskan waa mid aad khatar u ah, lamana garanayo sida dowladda Iran ay ku aqbashay. Qodobkan wuxuu ciidamada Ruushka awood u siinayaa inay gudaha u geli karaan Azerbaijan iyo Iran. Haddii qariirad ahaan aan kugu tusno qodobkan wuxuu awood u siinayaa ciidamada badda ee dowladda Ruushka iyaga oo ka soo shiraacanaya dekadaha magaalada Moscow si ay u sii maraan dekadaha Azerbaijan iyo Iran ilaa ay ka gaari karayaan dekadda Mumbai oo ah dalka India shuruud la'aan. Sidoo kalena Iran iyo dowladaha aan soo xusnay awood uma yeelan doonaan inay Ruushka ka hor istaagaan inuu isticmaalo biyahaasi, waana qayb ka mid ah heshiiska la gaaray. Ugu yaraan waxay u muuqanaysaa dowladahan inuu Ruushka u hoosgeliyo heshiiskan. Dhinaca kale, maadaama Ruushka uu ka soo xirmay albaabkii qaaradda Yurub isla markaana uusan ku dhiirin karin inuu hadda uu daandaansado Shiinaha, fikirka Moscow ee sida kumeelgaarka ah waa inay ku tiirsanaato Hindiya oo ay iskaalmeystaan. Sidoo kale qorshaha dowladda Ruushka waxa uu yahay in si dadban Shiinaha ugu soo go'doomiyaan dhinaca waqooyi, Hindiyana ay dhanka koonfureed ee ka soo go'doomiso maxaa yeelay Shiinaha labaduba waxaa kala dhexeeya loolan soo jireena. Ruushka waxa uu cabsi u ka qabaa in Shiinaha mustaqbalka uu qabsado ama uu qaato lama deegaanka Siberia. Dhinaca kalena Shiinaha iyo Hindiya waxaa ka dhexeeya dagaalla soo jireen oo dhanka xuduudda ku saabsan, waxaana la ogyahay in Shiinuhu ilaa iyo iminka xoog uu ku haysto qaybo ka tirsan dalka Hindiya. Khatarta kale ee heshiiskan uu leeyahay ayaa waxay tahay in ciidamada Ruushka ay xaqay u leeyihiin inay militari ahaan ay soo farageliyaan haddii mid ka mid a dowladaha aan soo xusnay uu ka dhaco Afgambi ama kacdoon shacab, taas oo la sheegay inay tahay qorshe kale oo Ruushka uu damacsan yahay dhanka gobolka marka la eego. Lama garanayo sida heshiiska dowladahan ay ku dhaqangelin doonaan maadaama badankood heshiisyada iyo qodobada la gaaray u muuqanayso in loo hoosgeliyey dowladahani qaarkood. Sida ayaad u aragtaa macluumaadkan, qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa aragtiyo kala duwan inay kaa guuxayaan oo ku saabsan qodobkan, laakiin qaybaha kale ee warbixinadeenna ayaan ku eegi doonaa. Adigana qaybta hoose nagula wadaag aragtiyada kaa guuxaya ama su'aalaha kaa guuxaya ee qodobkani ku saabsan. Mahadsanid. Markaana aan eegno, ra-iisul wasaaraha dowladda Britain ayaa wajahaya culaysaadkii ugu darnaa kadib markii wasiiradiisa xubno ka tirsan iscasilaad ay ku dhawaaqeen. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Britain iyo wasiirro kale ayaa iclaamiyay gabi ahaanba inay iska casileen xilalkii ay hayeen, taasoo u muuqanaysa fashil weyn oo soo wajahaya xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Waxaa la sheegay in uu isku dayay ninkan inuu raalligelin uu ka bixiyo fadeexaddii ugu dambeysay ee wasiiradiisa. Laybarka iyo xubnaha kale ee mucaaradkana waxay sheegayaan in dowladda u muuqanaysa inay burbureyso. Wasiirada iscasile waxaa ka mid ah Rishi Sunak waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Boris Johnson inuu doonayo inuu dadka Britain uu khiyaaneeyo xaaladda dhabta ee dhaqaalahana uu ka khiyaano, waxaana uu carabkiisa ku adkeeyey inuu isaga shaqsi ahaan uusan ku lug yeelan karaynin khiyaanadaasi oo kale. Shacabka waxa uu sheegay inay xaqay u leeyihiin dowladda ay hogaamiyo ra-iisul wasaare Boris Johnson inay sida dhabta ay wax ugu sheegto. Iscasiladan ayaa waxaa la sheegay inay tahay xaaladda inay ku sii xumeynayso ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Boris Johnson oo muddooyinkii ugu dambeeyay culaysyadii aad u adag wajahayay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in dhaleeceyn xooggan uu kala kulmay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana tani la sheegay inay qayb ay ka tahay qorshaha ay doonayaan wasiiradan inay bannaanka ay ku keenaan fadeexadaha uu wajahayay ra-iisul wasaare Boris Johnson. ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in heshiisu la gaaray hogaamiyaha dalka deriska ay yihiin ee Suudaan si nabad ah gabi ahaanba loogu dhameeyo xiisadaha ka taagnaa deegaanada dhaca dhanka xuduudda oo sababa iskahorimaadyo hubaysan. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa la sheegay inay daba socdaan dagaal bishii hore ka dhaca gobol xuduudeedka aan xasiloonayn ee ku yaalla labada deegaan xuduudaha ay wadaagaan, waana gobolka Alfashaqa oo beeraha caanka ku ah. Dowladda Suudaan ayaana sheegtay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen oo ay dileen ciidamo Suudaaneysa, arrintaas laakiin waxaa beeniyey xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa.
ريسل وزارها الدولة دا إتوبيا دكتور عبي أحمد أيام معلن تشال مقالة نيروبي عاصمة دالك كينيا كلاكل مي هو قام يهم لتريق الدولة دا السودان جنرال عبد الفتاح البرهان يضايك وكقب قال يشير إسوء إيمانيا أرقبلات كإيقاد ويكون مدي سيهين سديد حبنود وكترسان أرقبلات كإيقاد labadeen wadan waxaan ku heshiinay in labada dal ay leeyihiin waxyaabo badan oo iskaashi ah taas oo muhiim u ah dhanka wada shaqeynta iyo nabada sidaas ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo lagu daabacay barta Twitterka wada hadallada labada mas'uul lix mar ayaa ku soo beegmay iyadoo gobolka Alfashaqa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal adag ay ka dhacayeen kuwaas oo u dhaxeeya Itoobiya iyo Suudaan falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maraca dhashay qaybtan waa naginta falanqayntan tan xigtay inta aan ku kulmi doono nabadgelyo